fanka iyo xumaantiisa marar badan baa laga yaabaa inaynu soo hadal qaadno dadkii ku jiri jiray ee iskaga baxay ka waraysta maxamed b kl dambeeye soo baha bal maanta orodan tago waxaa tiraa bal ka warayso ilaa adigu fan fannaana maad soo ahayn manaad soo haysin mana taqaanine raggii yaqaanin muddada ku jiray ee waxay ku caan baxay ee ka toobad keenay foolxumada iyo xumaantuule inay noloshay dib u galeen markay ka toobad keeneen soo warayso abeed awooda waxaa la hadlay ninkii laohan jiray axmed bin ma kuu degan yahay bal sida ilaahi subxaana wa tacaala ugu dooriyo u fiirso whatsappkan kala hadla lambarkiisii baan soo helay waxaan ku uri bal sida ilaahay ugu dooriyo u fiirso ballan buu rasuulku calayhi sala slam ka warramay qofka shay xun ka taga man taraka shay-an lillaah cawadahu allahu khayran min marka qofku shay xun ka tago ilaahay dartii uga tago shaygii xumaa uu waayey maaha wuxuu ku iibsanay inuu waayey maaha meeshuu xumaanta ka helay ayuu ka tegay maaha laa wuu ka tegay wuu go'aansaday muxuu uga tegay ilaahay dartii iyo shaygaasi shay xun inuu yahay badal khayr qabaa ilaahay siiya maya rasuulku calayhi sala slam waa gor bal ka waran waxa ilaahay ku dejiyay halkii ilaahay ku jeclaa halkaasuu iska degan yahay halkaasuu ka shaqaystaa waxa way diinta ilaahay ku bartaa ma malaykan sida noloshu ku jiro waa nooca marku qofku manka tag marka labadiini gabadhii bay la hadla waxay ku dhahdeen ee waxaanu maqalay in arrintaa aad badhamoon bilowday fanka iyo waxa oonu kaaga nasiixaynana iska daa waxaynu labadiini bo inoolihi waxay nagu tiri bay idhahdeen inantii hiwaayadayda waa hiwaayadayda hobbigama maqashay afbiqalaa waxaa lagu idhaahdo hiwaayad weeye waa hobbigayga hadduu hobbigii iyo hiwaayaddii qofku waxun u noqdo ma waa hiwaayadaydu qofku odhanaya ya soo inuu iska daa ayuu ka tanaasulo maa ilan qofka noloshiisii aakhiradiisii caafimaadkiisii muruu'adiisii iyo shakhsiyaddiisii qof weynoo qaaqbuu hayo ceraystay oo xataa qofku markuu qof yar yahay iyo qof weyn markuu yahay dee way kala duwan tahay inan baa hayala duwanto waxay tidhi ragna fiidu ciyaartudo facu kala hadaa jiraa hadduu qofku toobadba keeni waayo ka war uu xumaantii kaba hadhi kari waayo ilaahay subxaana wa tacaala boqorkaa wuxuu ka waramay waxa aakhira ku dambeeya ayaa rabbi subxaana wa tacaala horteena keenay waxa ilaahay kala saafay tabaaraka wa tacaala dariiqii toosnaa ee wanaagga ee hanuunka ee hidaayada ee lagu gaadhayay ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa jannadiisa naxariistiisa nolol wanaagsan oo adduunyada ah iyo mid aakhiro taa ka qaybo badan dariiqii lagu gaadhayay oo dadii loo marayay iyo wixii qofku saab ugu noqonayay ilaaha boqorkaabaa tabaaraka wa tacaala caddeeyey oo inoo tilmaamay waa inaynu rabbi subxaana wa tacaala ka qaadanaa oynu ka dhagaysanaa oynu weelaynaa oynu ku camal fallaa oo rabbi aynu weydiisanaa oo aynu dhahnaa allaahuma ahdinaa ilaa siraataka almustaqiim ilaahw jidka toosan nagu hanuuni allahuma sabitnaa bilqowli saabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira qowlka sugan ilaahw nagu sug inaynu dhaa weeyi oo rabbiya rasuul ka dhagaysano ilaahya rasuulkiisa subxaana wa tacaala iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhira laga warran in mar walba qofku aakhira xusuusan yahay mar walba qofku aakhira ku xusaabtamayo inteebaa qur-aanka aakhira lagaga waran intees adduunka lagaga waran adduunyada lafteedu qofka xusuusta aakhira ugu hagaagta oo qofku markuu aakhira xusuusan yahay ayay suurtagal u tahay inuu xataa adduunyo wanaagsan helo oo adduunyo wanaagsan wuxuu ku helayaa xaaraanteedii buu ka tegayaa wixuu shuduhaadkaabuu iskaga tegayaa adduunyo wanaagsan oo xalaala buu rabbi subxaana wa tacaala weydiisanaya oo u dulcanaya oo xataa mid liidato xaaraama qaadan maayo markuu qofku aakhira xusuusan yahay aakhira hilow yaaba aakhiro weydaano yaaba aakhiro xusuusteedu qofka ku yaraata yaaba waxa weeyaan lugtii jeeli dhaaftay kolkaa weyaan kolka qofku markaa waxa weeyaan tii khaldaydaa qowdiga ilaahay subxaana wa tacaala boqorkaah wuxuu ka warramay waxaa ku dambeeya aakhiro iyo ibliisku markii dadkii hor galay ee ka qaatay warka halka markaa ay ku dambaynayaan iyo jawaabtooda iyo wuxuu soo ku qoranayo waa caalimu lgayb washahaada waxa muuqda iyo waxa qarsoon wixii tegay ee kumaan kun sano ka hor tegay iyo waxa soo socda rabbi tabaaraka wa tacaala isagaa xogogaal u ah waa caliim cilmigiisu xoo dheer yahay waa khabiir xogogaal